مناسبة حلو ريجنتها قاسمها عصوب لوسو مقعب وسارة هرمرين تمالية سومالي لان يا قاسمه هوري وسارة اياك قبصونتي هولك شغالها دولة ايه هرقيسا مناسبة حلو ريجنت وحكا سوقيب قلي وسيرة وسارة مالية مال قشق اي ورشدها وسير كحيقينو قدومية شهايدة الدولة اي مدح بنان سيدا قدومية هايدة شغالها دولة قدومية بانك دحي قدوميها مامروناقا قدوميها روكدا قنعسقا بلا سابكا قبل كمورو تجاح قار كميدا قاسمياشا وساردها شقالها إيا مرت الشرف كلاي وقو هرينا وحا مناسبة دكاها لي وسيركا وسارد هرمارين تمالية دا سومالي لان وحانا اوغام هدعلي شقادي قارنكا وسو غبتي اقاسميه هرئي وساردا أنيقو كوها الله يمقع وزاردة وحان مركو هرئي وقام هاد علينا يا محمد عبد القرحان دلالكي يا جهدي وقريي حبسمي وسعودك حولها وزارة تيين تشقالها عصريين تشقالها يكوريتان كميزانية هذا نلقى كقبحة أقاسميه هراء أقاسمها عصب محمد حسين عثمان همبلي عدينا عكال واحا هذا لما دا شكتشي دي وسير كحيقين دا وسارة همالية دا كان عسيقا عدالة قدومية هايدا شغالها دولة قدومية بانقا دحي قدقا قندراسة قران كا يمسوليين كلا والا باقا سمقودة رنتي مددية دولة دو شغيني على سو شغيي وحانا رنتي كمرخات كعيا إن اقا سمي محمد قرحان إيا اقا سمي محمد موادنكا لبضو رنتي آي لهايان دبا عادو إيو دقن رنتي آدوان أكسن وحقا وقتقا بلانتا iyo runtii arrimaha aad ku wada jirtaan hawlahaad wada wadaanba runtii sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee ugu horumarsan runtii u waday gurxan waxaad leedahay aragti dheer hoggaan baad leedahay waxaan rajaynayaa aan ilaahay ka bareen noqotid hoggaamada wadanka soo bixi doona waxaan leeyahay maxamed cabdi gurxan hortaada iyo hareertaadaba farxad wuxuu ahaa rukun weyn oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan shaqada uu qabtay waxa uu dheeraa akhlaaqda iyo wada shaqeynta iyo balanka ee labadaba wada shaqeyn iyo saaxiibtinimo iyo aqoon baan u leeyahay ee waa laba nin oo runtii shaqada ku wanaagsan ee saaxiibkay gurxan waxaan leeyahay wanaag badan baan ku rajaynaynaa dadaalkii iyo hawlkarnimadii ee uu ku soo shaqeeyay waan uga barqaati kacayaa uga walwali mayna wasaaradda maaliyaddu maadaama ay tahay hooyadii qarankan quudinayay muwaadina loo walwali maayo agaasimaha ka horena waxaan leeyahay dee shaqaalaha cilmigaagu waa laga faa'iidaysan doonaa gurxan raganimada faraha badan leh wuxuu helay waalid wanaagsan oo uu la shaqeeyo isaguna wuxuu ahaa inuu wanaagsan oo dhagan nugul runtii waxaan garanayaa sa la sheegay inuu yahay qof aad iyo aad u karti badan shaqo wanaagsan dabeecad wanaagsan wada shaqayn leh dad iyo aad soo shaqaysay waxay ka muuqataa qaranka astaanta ka muuqataa si sharaf leh ayaad kaga tagtay waxaad ahayd qof ku suntan waxqabadka wasaaradda maaliyadda ama shaqaalaha ama nidaam kasta oo wax laga qabanayo ku suntan badayd agaasimaha cusubna waxaan leenahay horta maxamed hortan waan u sii ducaynaynaa agaasimaha cusubna waan soo dhaweynaa maxamed cabdi gurxan waxaad noo timid adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay waxaad naga tegaysaa adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay qarankana tacab badan ayuu soo geliyey agaasimuhu waana ku hambalyeynayaa agaasimaha cusub maadinka oo isagana aada u soo dhaweynayno waan u ducaynayaa agaasime gurxan oo siday agaasime deeqi sheegtay shaqaale dowladooda rasmi ah oon ka bixin haykalkii dowladnimada markii horena wasaaradda maaliyadda in badan ka soo shaqeeyey waxaan rajaynayaa agaasimaha cusub inuu wax badan uu kala talin doono insha allah marka waa uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee hore hawsha wanaagsan ee uu halkan uu ka sheegay ee looga barakacay ugu dambeynta halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda maxamed xuseen muadinka iyo agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda maxamed cabdi gurxan waxaan ku soo dhaweynayaa mas-uuliyadda xilka agaasimaha guud oo mas-uuliyaddeeda ay ugu mudan tahay horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda ee dalka oo runtii muuqaalkeeda guud markaan soo koobo uu ka kooban yahay wasaarad ka kooban 14 waaxood
بقول يلا بي يلا باتن حفيز أو دلك أو دن أه لبكون لب بقول شن يكنتن شقالة أو رسمية أه بقول يلحي يلا باتن جاري أو عشورها يمامل كمالية دلقو وضع دلقو معموله كن يلح بقول يلحي أفرتن قلب كلا دون أه لح بقول يأفر يتضباتن aalada kombiyuutarada iyo qalabyada IT-ga ah iyo 29ka qodob ee xilka iyo mas'uuliyadda agaasimaha guud ee lagu sheegay xeerka 71 oo ay u dheer tahay walaalkay mas'uuliyadda kale ee xeerarka kale ee maamulka maaliyaddu aniga ka tilmaan qaadanaya madaxda wasaaradda ee sare iyo shuruucda dalka u taala waxaan ku dadaali doonaa inaan siiyo xurmada ay mudan yihiin soo dhaweeyo mushkiladaha iyo cabashooyinkooda la xaliyo wixii aan la qaban karno ee tasiiladana u sameeyno hadii Alla ilaahdo shaqaaluhu wala haadka ay wasaaradu ku dhaqaaqdo waxaan ku dadaali doonaa tayayntooda horumarintooda tababaridooda ugu dambeyna agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa si rasmi ah xilkii ugu wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi waa Xamse Qadar Maxamed wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA Hargeysa waaw asbuulki soo fiican saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa